okay now waxaan rabaa iskor inuu jabiyo arooskeenna qof yahay libaax inaa qalnaa rabnaa libaax waa ogaa moqta inaa xaaraan yahay laakiin lo iyo geel iyo ari aroos walbaa la qalaa moqta keen inuu ka duwnaada rabaa toban jeera kula iskadaaf jaad jaad haa jaad ayaa kula iskadaaf ma maqlaysid war adi waraani maa ku dhahaa jaad haa jaad ay tiri hadartaan ilmo hadlaynin oo xariirin war maa la taa arooskeena libaaxa qalayna ay waxsa ka hadlaaya ani maa ku sheegay jaad maxay dhahay jaad ma ka hadlay saas ayaa maqlaa likey likey